qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka galmudug oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada cadaado ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen xiriyaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada cadaado kuwa oo iskaa wax u qabso lagu dhisay. Mahad Nuur Axmed ayaa hargalka halkaasi kaga soo warramay. Odayaashan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka galmudug socdaalna ku jooga maalmihii dambe magaalada cadaado ayaa waxa ay kormeer socdaala ku tageen xarumaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada cadaado kuwaasoo lagu hirgeliyey si isxilqaan ah. Odayaasha ayaa waxay booqasho ku tageen xerada ciidamada nabadsugid iyo surdoonka ay ku leeyihiin duleedka magaalada cadaado iyo sidoo kale xerada ciidanka militariga qaybta 21aad oo dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xariga ka jiray. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay u mahad celiyeen dadkii ka qayb qaatay xeryahan oo si isxilqaan ku dhisay, iyagoona dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska kaashadaan sidii ay dalkooda dib ugu dhisan lahaayeen si loo gaaro horumar buuxda. Waxaa aad iyo aad u mahadsan haddana mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiyaha guddiga isxilqaan Caruuse Macalin Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdixakiin Macalin Maxamed Cabdixakiin Maxamed Cali loona yaqaano Shili. Aad iyo xibnaha ay ka mid yihiin Urgeesay ee hadda nala taagan iyo xibnaha kale ee aad iyo aad u soo shaqeeyey oo ka soo shaqeeyey afar xarumood oo ay middan ay u dambeydo xaruntii 21aad, xaruntii Buluuska, xaruntii Nabadsugidda, xaruntii Asluubta. Wixii dhimanna kolley raggii iga horreeyeen way yidhaahdeen, laakiin waxaan rabaa si caam ah inaan baaq u jeediyo dowladda federaalka, ganacsatada iyo dadka ka soo jeeda gaar ahaan cadaado, sababtoo ah dal iyo dad waxaa dhista dadka u dhashay. Waxaan le horta dadka u dhashay waxaan leeyahay war dhulkeenna aan dhisanno maanta nabadgelyada muuqataw iyo maantay dhismaha muuqdaw iskama imaan. Wuxuu ku yimid judi ay samaysteen reer cadaado aad iyo aaday ugu mahadsan tihiin. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa dowladda federaalka oo halkan nagu yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo arkay 21aad iyo xarumaha dadku ay isku tashadeen. Waxaan ka rabnaa wixii hore loo dhisay reer cadaado ka waran wixii dhammaystira dowladda federaalka inay dhammaystirto. Guddiga isxilqaan ee dhisay xarumaha dowladda oo wax badan juhdi ku bixiyey ayaa intaa hadda soo gaarsiiyey arrin maaragtay mashruuc Soomaali anfacaya galmudug anfacaya qolo kastaaba waxbay qabatay. Dadka maaragtay deegaanka degan waxbay qabteen, waa isxilqaameen. Kaalinta ka maqan halkan waa dadka qurba joogta oo la rabo gacan weyn inay ka geystaan mashruuca isxilqaan ka socda gobolka maamul goboleedka galmudug, gaar ahaan degmada cadaado ka socda, in gacan laga geysto wax weyn lagu farxo ayay qabteen. Dad dhalinyaraa oo koobana markii hore bilaabay waana ku guuleysteen. Heer gobol ee shaqadan qabtay waa u mahad celinaynaa, heer qaran waa u mahad celinaynaa, dadka siyaasadda qaranka noogu jira waa u mahad celinaynaa, guddoomiyaha degmada waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan mahad celin ballaaran dusha uga tuuraynaa waa dhallinyarta isxilqaam ee naga mutaysatay inaan ammaan dusha uga tuurno. Meeshaan waxaan isugu nimid maantayto inaan raggii waxaan soo qabtay u mahad celinno. Mahadda xaqiiqada rabbiga iska leh inaan u mahad celinaa. Meeshaan isugu nimid waxaan kaloo u baaqaynaa qurba joogta u dhalatay cadaado iyo ganacsatada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dadka Ilaahay wax siiyey, waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaystiraan hawl fiican oo aad iyo aad iyo aad loogu farxo ayay nimankaana qabteen. Hadda waxaan soo maray 21aad oo xafiisyadeedii iyo hoolalkii iyo wixii ay dhisan yihiin, biyuhu ay ku jiraan, dooshka ay iska socdaan. Marka isxilqaan waa wuxuu ka bilowdaa marka hore galmudug cadaado ka bilowda isxilqaan. Dowladda federaalka waa nagula daaratay laakiin waxba kama qabno. Marka waa u mahad celinaynaa wixii wax ku darsaday sida qurba joogta. Waxaan u mahad celinaynaa intii wax ka qabatay oo gacantooda iyo xooggooda iyo xirfadooda ayaguna ku beeneen waa u mahad celinaynaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa inay la dhammaystiro. Waa wax dalka u fiican, waa wax dadka u fiican, waa wax danta u fiican weeye in la dhammaystiran. Aad iyo aad u codsanaynaa. Annaguna waxaan leenahay wixii aan qaban karo waa qabanaynaa. Odayaashana waa odayaashii xamar ka yimid. Haddaan laabanno ballan Ilaahay baan maaragtay iskale, laakiin waxaan ku dadaalaynaa
inaan waxaan qaban karnaa aan qabanno oo ka qayb qaadano. Haddana waxaan soo marnay xaruntii 12aad, sidoo kale ayadana waxaan soo marnay xarunta Nisa. Waxaan leenahay shacabweynaha Galmudug aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa reer Cadaado iyo guddiga isxilqaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa shakhsiyaadka kala duwan ee booqashada ugu yimid guddiga isxilqaan, dhaqaalahana ku bixiyey dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee Galmudug, gaar ahaan reer Cadaado. Xeryahan ay ciidanka dowladda ku leeyihiin duleedka magaalada Cadaado ay booqashada ku tageen odayaasha dhaqanka ayaa waxaa lagu hirgeliyey si isxilqaan iyagoona iska kaashadaan shacabka magaalada Cadaado iyo sidoo kale maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka. Mahad Nuure Axmed, RTN, magaalada Cadaado.